مجاهد شينا حسن قبي وحاو كميدها مجاهدين تي اسنم اسيدا نفهور نمادا لي وغسو قيب قاطي هلغن كي دي بحرين تجمورية دا سوماني لان اساق او دغالة دا سي كودا وعمي تيرابا صدح جير كونو واي لوك تي سي ميديق اسلام مركاسي نكاتر سانا كوتو ينكي سنعاني iyo koodbuur madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo darra safar shaqo ku tagay gobolka Hawde ayay mujaahid Shiine Xasan Qubaysi kadiis ugu kulmeen magaalada Balli Gubadle ee xarunta gobolka Hawde kaasi oo madaxweynaha ay si dareen gooni ah oo farxad iyo kalgacal saaxiibtinimo qoto dheer ka muuqato ay isku salaameen isla markaasina ay laabta isku geliyeen muqaalka kulanka madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mujaahid Shiine Xasan Qube ayaa markii ay warbaahintu baahisay saameyn weyn yeeshay isla markaasina bulshada aad u soo jiitay mujaahid Shiine Xasan Qube oo aanu kula kulanay magaalada Balli Gubadle ayaa nooga waramay dagaaladii qadhaadhaa ee uu ka qayb galay intii lagu jiray dib u xoreyntii dalka iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa ee dib iyo dheef lahaa ee isla soo mareen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waa mahadsantihiin aad iyo aad mar haddaan maanta Janis ka helay TV-gii koowaad ee wareystaati aad baan idin baleenay waxaan si aaminsanahay Balli Dhiig ilaa min Hargeysa inaan wax idinka sii karo muhiima Balli Dhiig oo markii hore SNM ku guuleysatay todoba gaari inaan gubno saddex iyo labaatan ka haysano gaarihii ku jiro iyo isagoo buuxa rasaasti ife buuxa rasaastiisi PM42 oo boqol nin aan la siisteen aanu ku qabsanay iyo gaarigiisii oo buuxa saddex eray ahaayeen laba saac baan ku qabsanay hal nin baa nagaga dhintay adigu shan iyo naga dhaawacatay guul baa laaran baanu ku gaadhi aniga ina kaahin iyo ooto Biixi Cabdi allah u naxariiste anna ururkii tagnikada ee laanqeyrta laga diray ayaan markaa ina kaahiyidi mee ninkii taliya in Cali dheeran la yidhaah jooga hadda oo janana ayaa laga dhigay dagaalkii ugu guusha badnaa SNM inta ka maqnay dalku waa wan kawan ka qayb gala Hargeysa saddex bilood iyo shan iyo toban cishaan joog saddex jeer baan dhaawacay tan taa tu ku jirta bowdada oo ka horreysay go'niinka bilbooyaana kalaala taliyaha Sancaani maxamuud haybaana ii dhiibay intii aan geeriyood markii hore magaalada waxa loo qaybiyey aaga bariga galbeed annagu barigan hoos tagin Muusa joogay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa la joogay madax badan oo joogta mujaahid Shiine Xasan Qube waxa uu sheegay inay madaxweynaha Soomaaliland isla soo mareen waqtiyo adag oo xasuustooda lahaa isla markaasina ay saaxiib gaar ah ahaayeen inay Balli Gubadle ku kulmaana ay farxad gaar ah wahayd waxaan cadeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse inuu hageeshii koowaad halkiis waxaan cadeynayaa maalintii koowaad ee wiisi noo yimi fooqeyna buubaabu taliska igu ahaa aniga iyo Kaysi Cali Beegsigan jooga rag dhintay Ciise Qurcadahan jooga wuxuu wadaa laba nin oo saraakiila oo faqastii ah oo soo dhiibay waxaan saraakiil baa inaad ciidan noo dhiibtaan doonaa oo ku qoslay inaan keenay buu fogaan buubaabi uu ka waa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse labadiinin waxay yidhaahdeen ma inaan yaraa jabhadka ahaa ee aanu naqaanay Shiine Xasan Qube ayaana ku saraakiila aad noo keentay oo aad leedahay ciidan haydiin dhiibo saantu eegu ku qoslan ayuu isaga lahabka sarkaala ubaha markasta oo weerarna lagu soo qaado ama wuxuu igala soo hadli jiray baha dhowrka kilomitra ama isagoo ordaya ayuu iman jiray oo gaari wata madaxweynaha waxaan isla soo qaadanay waqti badan madaxweynaha dee inaanu ahayn saaxiib waxaa cadeynaya 2017-kii markuu laba bilood xilka hayay ayuu ii yahay madaxtooyada ayuu keenay
سيدان سيليك بان يستقول لك تعايل كي نقال لحيي صاحب تبقى تدك غارب واحبا يسكو تعلالا كيسي نيمة هلقن كان يسكو تعلالا اسنو ايقرا يو انا وانو قرا يو اسنو ايقرا يو تهوي اركي المقالضة عالمك مدحوينه انو مشاهدين تجعلي كو قرتبنا استاذ لابتا اوقريو اوطا انيقا فرحاد وايهاي بارو صابحا يو بابو يبوغ ويداهاي كده سمانك استاذ مصور لغاقو متبقعاني ولده مرلبات لقبتين ايو ارك جيك ويغفر فرا ويدان قرنين بو وانيكو قرنين بو اني وكو العلي حي ويدان قرنين وانيكو قرنين بو يقول العلي طبعا مير ايه قو حكرا فرفرا يعني وحيهاي وحتلوين وفرحاد له مجاهد شيرا حسن قبه سيدو كلا وحا وكوى الرمي تقال لدي كلا دونا ايه اي كوى دا قيب قلين بلحوينها سومالي لان ايه سيدو كلا دا وعيدي لبدو دو بكسو قاري تدح لا بلود يشن يتو مكا عشان كوش سير قيسا موسى هل يومو ايقام غنين اوينها شمهورية دا سومالي لان مالين تيوه ريسي وحا وكلا وانا بعضها مالين تي لبعاد وحا وكلا نصر سليمي هراء يفوقين فارح تومي مركز تحاد وحكوده وعمي بعض لها سبدا بعض لها إيه مستة شير بعض داو عنتي سدح شيرو بان داو عمي واكب حتان كي واتنا لقطة قضي كي كو قضي وحسو قلين أفر فيها بينيمو غير شو عالي وحنو يسو تكلا انتن أفر يلا تنمتر شان يلا بات غير شو عالي سو قلين واكار يال واي ifentari aya soo galay halka khasaare ballaaran baan ku gaarsiinay afartii man soo wareenay barki afartii iyo barki galabnimo iyo sidii uu socdo afartii iyo barki galabnimo ayay u dhacday waan daqaaqa laba talaabo markan qaadu daba keenay seven diban raa marka goobtaas ay lugtu ugu goday mujaahidiina xasan qube waxa uu madaxweynaha Soomaaliland ku codsaday inuu u diro dhaqtar dibadeed waxa aan madaxweynaha jamhuuriyadda لانك اوتاني يعني صحيحك وحن او باهري انو دختار يدرو عاصمات جود اما هندي هنغطا اما تركيا اما ايتوبيا ادبان او باهنا محمد شعيرة واحمد وارباهين تقرنك سومالي لان مقالة بلي قبلي